kulmada wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah xogaa dunida oo aan idiin soo gudbin doono. Madaxweynaha Puntland Siid Cabdulaahi Danay oo kadib guultarada ka soo gaadhay doorashadii magaalada Muqdisho ku sii jeeda magaalada Garoowe iyo xanaaqa ee la filayo inuu kula dhaco Puntland iyo madaxweyne ku xigeenkiisa oo lagu wado in mooshin xilka uga tuuro, iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland iyo xildhibaanada laga soo doorto Puntland oo diiday in u codeeyaan oo sidoo kale dagaal ula geli doono. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo si weyn u soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhexal sugaha ee boqortooyada Sacuudiga iyo Ruushka oo dagaalka dalka Ukraine adeegsaday hubkii ugu layaab badnaa oo dowladda ku cusub oo sababay in ay istaagaan dayax gacmeedyada dunida iyo kuwa sardoonka reer galbeedka ee caawinayay dalka Ukraine iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ku fashilmay duulimaadyadooda iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ilaa waradyada lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siid Cabdulaahi Danay oo ku guuldareystay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya uu qorsheynayo marka uu ku laabto magaalada Garoowe inuu qaado dhowr tallaabo uu arko in uu ku hilmaami karo cadhada ka dhalatay guuldaradii doorashada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siid Cabdulaahi Danay ayaa qorsheeyay in tallaabada koowaad uu ka qaado madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Axmed Karaash oo intii Danay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho soo saaray wareegtooyin oo xilka qaadid ah, isla markaasna safarka Danay ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo sheegay madaxweyne ku-xigeenka maadaama olole siyaasadeed uu galay madaxweynaha Puntland inay ahayd in xilka uu ku wareejiyo. Ila wareedyada ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu qorsheynayo inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland oo kulankooda ugu horeeya u dhici doono bisha Juun, hase yeeshee ay suurtagal tahay in lasoo hormariyo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ee Puntland si loo soo gebagabeeyo xukunka siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilka looga tuuro Axmed Karaash. Tallaabada labaad ee uu qaadi doono Danay ayaa noqon doonta in tallaabo aan caadi ahayn uu ka qaado koox reer Puntland oo dhabarka ka jebiyey doorashada uu ku guuldareystay madaxtinimada Soomaaliya. Kooxdaasi oo isla doorashooyinka golaha deegaanka ee qadho guuldarro uu kala kulmay kooxda dhabar jebiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee isugu jira xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka haya ee kasoo jeeda Puntland, ayaa warbaahintu sheegtay inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 6 xildhibaan oo saameyn ku leh siyaasadda federaalka. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiye Salaad Samantar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Furoole, Cabdulaahi Cali Xirse Tima Cadde, Cabdulaahi Bidhaan Warsame Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosh. Madaxweynaha Puntland Siid Cabdulaahi Danay ayaa la sheegay in saacadaha soo socda la filayo inuu soo gebagabeeyo safarkiisa uu ku joogo magaalada Muqdisho maadaama mowjado siyaasadeed ay uga furan yihiin dhinaca Puntland. Dhinaca kale, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Bin Salmaan ayaa warka soo saaray doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyoone ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Maxamed Bin Salmaan ayaa u rajeeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee dhowaan xilka la wareegaya in eebe uu fududeeyo mas-uuliyadda iyo hawsha adag ee hortaalla. Sidoo kale wuxuu Soomaaliya u rajeeyay amni iyo xasilooni waarta, sida lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Maxamed Bin Salmaan wuxuu u rajeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya guul iyo in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni iyo xasilooni, ayaa lagu yiri fariintani ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo lasoo dhigay boga gaarka ee Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Fariinta hambalyada ayaa ku soo aaday iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo ka gudoomay dhanbaalka hambalyada ah. Horey dowladda Qatar iyo isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa dowladaha carbeed ee ugu dambeeyey ee ka hadlay doorashada Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha carbeed
ee sidoo u taageerta Soomaaliya waxana gudaha dalka ay ka fulisa mashruucyo kala duwan oo taageero ah dhowrkii sano ee la soo dhaafay tan iyo markii uu xumaaday xidhiidhka ka dhaxay dalka Khaliijka Carabta oo gaadoomin ay ku soo rogeen dalka Qatar waxa xumaaday xidhiidhka dawladda Saudiga iyo Soomaaliya ka dhaxaya oo midmada uu ka dhax jiray inkastoo oo wali ay sii socotay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal xidhiidhka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda Saudiga ayaa lagu xasuustaa bilowgii dagaalka dalka Yemen in dawladdu oo hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaatay dalka Carbeed in ay isticmaalaan hawada Soomaaliya weerarada ka dhanka kooxda Xuutiinta ah ee dagaalka dalka Yemen halkaas oo dagaal ay kula jireen wadamada Carbeed kooxaha ay taageertay Iran ee Xuutiinta ah waxaana dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ogolaatay in si madax bannaan hawada Soomaaliya ay u adeegsan karaan diyaaradaha dagaalka ee wadamada Carbeed ee doonaya inay weeraraan dalka Yemen geesta kale warbixinada kale ee xogaha dunida dawladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday nidaam cusub oo hub ah oo ay u adeegsatay dagaalka ee dalka Ukraine si ay u burburiso dayaxa gacmeedyada ee reer galbeedka iyo diyaaradaha dagaalka gaar ahaan diyaaradaha ee droneska ah iyadoo la adeegsanayo nidaam dagaal oo laser ah oo ku shaqeeya qaab koronto oo sababi kara in uu gubo diyaaradaha ee dagaalka ee aad uga fog iyo sidoo kale inuu istaajiyo dayax gacmeedyada cadowga ee la socda howlgallada military ee Ruushka. Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in uu dalka Ukraine uu ka bilaabay adeegsiga jeel cusub oo ah hubka laserka ah si ay u gubaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, waxaana Moscow ay sheegtay inay samaysay habkani oo ilaa heer sababi kara in dayax gacmeedyada wareegaya daafaca caalamka uu istaajiyo. Yarev Borisov oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee u qaabilsan horumarinta militariga dalka Ruushka ayaa sheegay shir arbacadii ka dhacay magaalada Moscow ee Ruushku ee howlgalisay hubkani laserka ah oo baaxad weyn leh, wuxuuna intaa ku daray in uu baabi'in karo dayax gacmeedyada ilaa iyo 1500 oo kiilomitir ka sareeya dhulka ee satelliitka. Borisov ayaa ka hadlay tijaabooyin hub ah oo uu sheegay in la sameeyey shalay oo talada ahayd, waxaana nidaamkani shan ilbiriqsi gudahood uu ku gubay tiro ka mid ah 10 diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Ukraine ay adeegsato. Mar la weydiiyey in hubkani loo adeegsaday dagaalka Ukraine, Borisov wuxuu yidhi haa, moodooyinkani ee ugu horreeyay ayaa loo isticmaalay halkaasi, isagoo raaciyay in hubkani loo yaqaano Sadera. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa shaaca ka qaaday 4 sano ka hor macluumaad yar oo ku saabsan hubka laserka ah, kaas oo uu bilaabay nidaamka Beresfad bishii May ee sanadkii hore. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey ayaa wareysi u bixiyay ku sheegay in militariga Ruushku ay tijaabiyeen Beresfad gudaha dalka Suuriya iyo hub kale, islamarkaasna ay sii wadaan adeegsigiisa. Nidaamka Sadera macluumaad yar ayaa laga daabacay oo ku saabsan, laakiin warbaahinta Ruushku waxay sheegeen 2017-kii in maamulka nukliyeerka ee Ruushka ee Rosatom uu ka shaqeynayo inuu soo saaro qayb ka mid a barnaamijkani ee lagu dhisayo hub ku salaysan mabaadi'da jireed ee cusub. Hubkani laserka ah ayaa baabi'in kara dhammaan hababka sahanka dayax gacmeedyada cadowga ee ku wareegaya ilaa iyo 1500 oo kiilomitir, taas oo sidoo kale keenaysa in diyaaraduhu ay ku fashilmaan howlgalladooda sababo la xiriira isticmaalka laserka, ayuu yidhi Borisov. Wuxuu intaa ku daray in jeelka cusub ee hubka laserka uu yahay mid awood badan leh, islamarkaasna sababi kara burbur oo kulayla ah. Madaxa militariga ee Ruushka Borisov ayaa muujiyey in Ruushku uu horumarin la taaban karo uu ka sameeyey dhinaca nidaamyada ee laserka iyo hubka ku shaqeeya aaladaha korontada ee kulaylaha. Arrintaasi oo quwadaha kale ee nukliyeerka sida Mareykanka iyo Shiinaha ay si taxadar leh ay ula socdaan, Borisov wuxuu sheegay in dhowaan uu ka soo laabtay Nizhny Novgorod oo xarun u ah cilmi-baarista hubka nukliyeerka ee Ruushka oo horey loo odhan jiray Arasamas 16.
wuxuu sheegay sarkaalka military ee ugu sareeya rooshka in nidaamka hubka ee ku saleysan mabaadiida jireed ee cusub ay dhawaan iman doonaan rooshka iyagoo badan. Tani asal ahaan waa hubka laysarka ah, hub koronto ah oo ballaadhan oo beddeli doona hubka caadiga ah 10-yada sano ee soo socda, ayuu raaciyey. Tani maaha fikir qareeba, waa xaqiiq jirta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo bandhigay hub cusub 2018-kii oo ay ku jiraan gantaalada balaastiga ee qaaradaha ka gudba iyo madaxyada yaryar ee nukliyeerka ee lagu rakibi karo gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee biyaha hoostooda ku shaqeeya iyo hubka ee hypersoniga ah ee socodka badan iyo sidoo kale hubka laysarka ah. Nidaamkani hubka laysarka ah ayaa ah mid inta badan ku shaqeeya qaab kulayla ah, waxaana uu burburin karaa qalabka dagaalka ee ku soo dhowaada, waxaana sidoo kale uu joojin karaa nidaamka isgaarsiinta rooshka iyo dagaal ugu jira sidii meesha uga saari lahaa qaabka sirdoonka macmalka ah ee reer galbeedku ay ku caawiyaan dagaalka Ukraine. Waxaana nidaamkani ee hubka laysarka ah uu meesha ka saarayaa dhaqdhaqaaqaysta oo reer galbeedku ay kula socon karaan waxa rooshka uu ka wado dalka Ukraine. Xogeena wanaag inta xogaa kale idiin soo gudbi doono nabadgelyo. Si aad u hesho xogaan iyo xogo dheeri ah, hayla u dhagayste xogta Shiine nooli kulante.